jaranka ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland general maxamed aadan saqadi dabagale ayaa oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka mid yahay taliyaha qaybta booliska ee gobolka gabiley ayaa ku soo dhaweeyay magaalo xuduudeedda wajaale ee dhanka Soomaaliland ee gobolkan gabiley kumishineerka guud ee ciidanka booliska federaalka Itoobiya iyo ku xigeenkiisa iyo weliba taliyaha ciidanka new booliska dowladda Soomaalida Itoobiya intaa kadib waxay kulan isxog wareysiga ku yeesheen saraakiisha ciidanka nabadgelyada ee labada dowladood guriga martida ee magaaladaasi wajaale ee gobolka gabiley arrimaha ay ka wada hadleen iyo ujeedada safarkooda ayaa ah sidii la iskaga kaashan lahaa dhanka nabadgelyada labada dal iyo iskaashiga ciidamada nabadgelyada labada dal intaa kadib waxay saraakiishani ku sii sagootiyeen xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliland ee magaalada Wajaale halkaasii oo ay saraakiishii dalkaasi Itoobiya ka yimiday ay dib uga laabteen dalkoodii intaa kadib jeneraalka ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland general maxamed aadan saqadi dabagale ayaa soo kormeeray saldhig laga dhisay magaalada Wajaale gaar ahaan xaafadaha bariga oo dhismihiisu gabagaba yahay waa cabsalaan maxamed bade bulsha tv gabiley ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.